aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato gaar ahaan baarlamaanka 11aad gabadh ka tirsan inay halkaas ka muuqato inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay Soomaaliyana u tahay marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeena ah oo nooga aadan dhinaca guddoonka iyo dhinaca guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Afrika, baarlamaanka Carabta, baarlamaanka adduunka xiriirradii hore soo sameeyay in la adeegsado iyo dhinaca saaxiibnimada dowladaha aan saaxiibka minahay ama dowladaha aan ka midnahay ururadooda sida Afrika, Carabta, baarlamaanka yacni wadamada muslimka waxaana rajo weyn ka qabaa in lagu guuleysan karo arrintaas dadaalka ay u baahan tahay in la geliyo taas halkaas aan uga gudbo qodobka labaad qodobka laga hadlay oo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo wafdigii la socda ay ka soo hadleen oo kale majanjiga oo runtii soomaaliya aad iyo aad muhiim uga ah inaan ku baraarugsanaano baarlamaanka uu yaallo mar walba laga hadlo maxaa yeelay saamayntiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka muuqanaya dalkeenna oo aan la socotiin abaaraha soo noqnoqda iyo maxaan ku yidhaahdaa fatahaadaha soo noqnoqda oo dalkan ka jira sida hadda ay u dhacaan waqtiga kooban uma dhici jirin marka waxaa saameyn ku leh kalaamid janjiga sida loo yarayn karana soomaaliya qayb weyn ay ka noqon kartaa iyadoo laga faa'iidaysanayo qoraxda iyo hawada faraha badan oo soomaaliya ay leedahay sidaasoo kale maadaama aanaa dad ku tiirsan maxaan ku yidhaahdaa xoolo dhaqato iyo beer inay muhiim noo tahay in la ilaaliyo cimilada in la ilaaliyo maxaa yeelay waa nicmo ilaahay na siiyey oo muxaafalo u baahan in la ilaaliyo u baahan diin ahaanayna sidaas u tahayba taasna halkaas aan uga gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha baarlamaanka uu ku hoolan yahay oo dastuurka iyo dhammaystirkiisa oo runtii aad iyo aad muhiim u ah dalna nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa sidaan wada ognahay waxaa sal u ah dastuurka marka runtii geeddi socod dheer ayuu soo maray waxaa muuqata hadda inuu gabagabo maraayo ama meel fiican maraayo taasna waa runtii soomaaliya waxay u tahay sharaf maxaa yeelay dal aan dastuur dhammaystiran lahayn waa gara kartiin cilladaha ka imaanaya baarlamaanku waa meesha keliya oo dadku soomaalida ay u dhan yihiin oo lagu wada matalo xilinta baarlamaankana markay halkaan timaado waxay matalaysaa dan umadeed marka in halkan mataqaana uu soo gaaro dastuurkii maanta meel gebagebo ah dadkii hore uga soo shaqeeyeena waa ku maasan yihiin baarlamaankana xil weyn uu iska saaray in la gebagebeeyo oo si wanaagsan loo gebagebeeyo aad iyo aadaan mataqaana hoos looga xariiqayaa mararka qaar waxaa dhici karta qabaayaad aan ku kala aragti duwanaan karno inay iska soo baxaan ayagaas laftigooda waxaa fiican inaan ka fiirino danta guud iyo danta qaranka iyo danta ummadda inaan ka fiirino oo aan aada loo dhexgelin waxyaabaha yaryarka ah oo mararka qaar iska yimaada soomaalidu waa ogtihiino waa dad mataqaanaa weli dowladnimadooda aysan fadhiisan laakiin dadaal xoog leh ayaa socda in ay fadhiisato taasna waxay nooga baahan tahay in baarlamaanku uusan ku kala qaybsanin oo maanta meesha la wada fiirinaya halkaas aan u aadno meesha ugu habboon oo la mari karo inaan marno annagoon isu qaybin deegaan iyo reere iyo u kala aadin taasna halkaas aan uga gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dadaalka socda waa bogaadinaynaa waana runtii arrin fiican maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen tilaabo fiicanna qaadi karaan ayadana waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo taasna halkaas aan uga gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo warbixin kooban oo meeshii aan jiray oo dib u heshiisiinta waxaan u maleynaa xildhibaanada hadda inay diyaar u yihiin inay haddii ilaahay idinkiisa amniga u fiicnaado in la dhex taga dadka la dhex fadhiisto dib u heshiisiin laga shaqeeyo maxaa yeelay dadkaana waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada in la dhex fadhiisto oo waxyaabaha yaryar oo tabashada dhexdooda ka jira la xaliyo runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan laakiin falilahi alxamdu keligay ma ahayn dad badan ay la shaqeynayay markii la tegay laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay soo dhoweyn fiican dadku inay ugu dhego nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin
أرمها وليس كوها يبتك وحاكمها إن ويلي أرقد حسده أي سامين كله يبتك بحضاره محايلة وحالة سعوتي من مدبار أي جوبين مركا مرارك قار وحادرين إيساء عقبارك الجلعين كم دي يبتك سامورين أما ويلوك حرن وأن دنين إن نبدأ أن يكون بحجران بدك دنين أيانا إن ليك سعوده نبدأ فغاته أرمتا أسمركا بدك إلى حد ما أنا وأكبر أبوك سنهين بدك وحقرتك لكن ما شو خصوصا أمانة أيانا وعدالة إن لها له محكمة عدالة هي أيضا شغريقة بدك مركا لها شيء يصير وحيقول بها أن نبدأ وارتا haddaan qofkii dambiga geystay aan la qabo karno wuxuu waxa isu bedelayaan qabiil iyo reer marka waxyaabahan soo ogaano waxa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirto taga iyo ciidamo u tababaran si gaar ah inay qofka dambiilaha tilaabta qaadaan si aysan u maqanin wixii reer waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoono ah inay bilo iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan haddii marka nabad ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladdu ay qaadanayso doorkiisii oo amniga uu qaadanayo doorkeedii dadkaas waxay ka shaqayn lahaayeen wax kale marka waxay ila tahay waxyaabaha waqti ku dhigan qaranku inuu dhaqaaqo waqti badan ku baxaayo ayay ka mid tahay marnaba marka hadalkayga inaan ku dheeraado aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh